kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga universal ee magaalada london aniga maxamed aadan teera ayaa idiin soo jeedinaya warka qodobada warka uu door ka roon kulankii xildhibaanada baarlamaanka federaalk maanta ku yeesheen magaalada muqdisho ayaa waxaa xildhibaanadu su-aalo ku weydiiyeen xilaaliyaha guud iyo hanti dhowraha qaranka madaxweynaha dowladda puntland iyo wafdi hogaaminaya ayaa u dhoofay magaalada addis ababa ee dalka ethoobiya laba wafdi oo kale hogaaminayaan madaxweynaha maamulka juba iyo wakiilka midowda yurub ayaa maanta booqasho ku tegay magaalada kismaayo islamarkaana wadahadallo ku yeeshay garoonka dayuuradaha laba xildhibaan oo ka tirsan degmada boorame ayaa xabsiga loo tacaabay habeenkii xalay iyadoo xildhibaano kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee somaliland ee wadani ay xukuumadda ku eedeeyeen ay kasoo jawaab weeday tabashadii ay u gudbiyeen guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa maanta uu xariga ka jaray mashruuca dalisaynta gobolka banaadir guddoomiyaha maamulka dowladda ee gobolka galguduud ayaa waxa uu ka warramay xaaladda nabadgelyada ee gobolkaasi kadib markii dagaalo ay ka dhaceen dalalka xubnaha ka qaramada midoob ayaa shirka uga socday magaalada lima ee dalka beru heshiis ka gaaray sida dalalku ula xaalayaan isbeddelka cimilada qodobadii warka u door karan oo intaa ku dhan ku soo dhawaada haatanna warkii oo dhan kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee dalka soomaaliya maanta ku yeesheen magaalada muqdisho ayaa waxaa su-aalo xildhibaanadu ku weydiiyeen xilaaliyaha guud ee qaranka iyo hanti dhowraha guud hani xaaji maxamed ayaa warbixintan nooga soo dirtay magaalada muqdisho xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ee maanta ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada muqdisho ayaa ahaa mid su-aalo lagu weydiinayay xeer ilaaliyaha qaranka dalka iyo hanti dhowraha dowladda soomaaliya kulanka oo ay soo xaadireen 142 xildhibaan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya mudane maxamed sheekh cismaan jawaari ugu horeen ayaa xildhibaanada waxa ay gudagaleen su-aalo weydiinta xeer ilaaliyaha qaranka iyo hanti dhowraha dowladda xildhibaanada ayaa su-aalaha inta badan weydiinayay xeer ilaaliyaha qaranka dalka mudane axmed cali daahir awoodda xeer ilaalinta iyo xafiiska xeer ilaalinta iyo xafiiska hanti dhowrka ay u leeyihiin in ay safar ka joojiyaan iyadoon amar maxkamadeed uusan jirin inuusaan ogsoonnahay xaqaas dabiiciga oo uu leeyahay muwaadinku waxaa lagu istaaji karaa oo kaliya amar maxkamadeed taas awoodda ay uleeyihiin sharciyeed waan rabaa inaan wax ka ogaano waan doonayna siyaasadeedu waxay tahay midala gudan midana xeel ilaaliyo iyo midana hanti dhowr shucuurtiina waxaan rabaa inaad hadday suuragal tahay su-aasheeda hadday suuragal tahay inaad la qaybsataan baarlamaanka iyo umadda soomaaliyeed idinkoo shaqadiina qabsanayo marka xildhibaano wax siyaasadeed halkan idinku yeelay war aniga wasiir baan ahay xildhibaanayaan waxaan diyaar u ahay haddii tii uu soo galo inta tiikaas laga saarayo inaan macnaha marka aan uhogaarsiinsanayo wadankeena arrinta maanta ay sameeyeen xeer ilaaliyaha qaranka ayaa u ekaa mid aad isaga difaacaya su-aalaha ay xildhibaanadu weydiinayeen maanta waxa uuna sheegay xafiisyada xeer ilaalinta iyo hanti dhowrka dowladda soomaaliya baaritaano dheer oo ay ku ogaadeen in ay jirto masuq maasuq baahsan oo ka jira 19 wasaaradood iyo 3 hay-ad in ay ku caddaatay kutagrafalid iyo hanti qaran iyo awood xafiiseeda waxaana meeshaeegayaa 19 wasaaradood iyo 3 hay-ad oo kale waa 22 hay-adood oo hay-adaheena dowladda ah hay-ad aan corruption baahsan oo xadka ka baxsan aan anagu aanan ku helin male maxkamadda ayaana geenaynaa maxkamadda waqtigeeda waa la dhegaysanayaa maxkamadda ayaa cadaynaysa inuu dambiilo yahay inuunasan dambiilo ahayn laakiin waxaa lagu sheegayaa sharciga iyo awoodda aan leeyahay oo qaaluuf isiyey oo ah in aan baaris ka dabatag ka hortag iyo dhammaystir iyo eedayn ku kooban inaan xaqiijiyo aboolitaas marka laga soo tago
hadalka xeer ilaaliyaha qaranka waxaa dhanka kale xildhibaanada ay warbixin ku aadan awoodda xafiiska hanti dhowrka dowladda Soomaaliya ka dhageysteen hanti dhowrka qaranka. Xafiiskan soo shaqeeya wuxuu u baahan yahay miisaaniyad loogu talagalay in xafiiskan oo kale uu ku shaqeeyo. Siyaasadana sanseeya ama baarlamaanka ama dowladda anaga qayb kama nihin, qayb kama nihin, waana weyn cadeynaynaa shaqana kuma lihin meel dhexaan taagannahay. In aan meel dhexe taagannahay waxaa cadeynaya miisaaniyadda la idiin soo gudbiyey inta yar ee nalaga qoondiiyey ee aan naga filnaan ee aynaan ku shaqayn karin afar bilood ayaa cadeynaysa. madaxweynaha dowladda Puntland Cabdoole Maxamed Cali Gaasi iyo waftiga hogaaminaya ayaa maanta ka dhoofay garoowe iyagoo kusii jeeda dalka Ethiopia. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintaasi garoowe nooga soo diray. Madaxweynaha Puntland Professor Cabdoole Maxamed Cali waxa uu saaka uga ambabaxay magaalada garoowe ee xarunta Puntland isaga oo kusii jeeda magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Madaxweynaha waxaa safarkiisa ku helinaya wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdoole Xirsa Cabdulla Inaguran, waxaana inta aysan ka ambabixin gudaha garoonka diyaaradaha madaxweynaha iyo wafdigiisa sii sagootiyey ku-xigeenka madaxweynaha xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Madaxweynaha ayaa muddo 3 cishaha ku sugnaan doona dalka Itoobiya, waxaana la sheegay inuu ka qaybgeli doono shir looga hadlayo arrimaha xiriirka Puntland iyo Itoobiya, iyo in labada dhinac ay ka wada hadlaan halka uu marayo iskaashiga dhanka ammaanka iyo la dagaalanka kooxaha xaq jirka ah. Cabdiweli Maxamed Cali, madaxweynaha Puntland, ayaa ka hor inta uusan ka ambabixin gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka xuku warramay arrimaha ugu muhiimsan ee dalka Itoobiya uu aaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan u dhoofayaa dalka Itoobiya oo aan ku maqnaan doono muddo 3 bari ah ilaa 17-ka bisha. U tegi doono codeyn yar oo gaaban oo ku saabsan arrimaha xiriirka Puntland iyo Itoobiya, iyo arrimaha nabadgelyada, iskaashiga xagga nabadgelyada, la dagaalanka xagjirnimada, iyo dhanka horumarinta xiriirka ganacsi ee labada dal ka dhexeeya. Howlo noocaas ayaan u tegi doonaa insha allahu. Waqti kaas yarka oo kooban ayay qaadan doontaa, kabacdina waa soo laaban doona haddii la yiraahdo. Aad iyo aad uga mahadsantihiin. Madaxweyne Cabdoole Maxamed Cali safarkan uu maanta ku tagaya dalka Itoobiya ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa safara uu ku tagaya dalkaasi isagoo doonaya in madaxda dowladda federaalka Itoobiya uu kala soo hadlo adkeynta xiriirka labada dowladood ee Itoobiya iyo Puntland. Cumar Soomane, Universal TV, Garoowe. Laba wafdi oo kala hogaaminaya madaxweynaha maamulka Juba Axmed Maxamed Islaan iyo wakiilka midowga Yurub Soomaaliya u qaabilsan ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo wufuuddaasoo isla markiiba garoonka wadahadalla ku yeeshay. Sharmaarke Deeq Cabdi oo Kismaayo jooga ayaa warkan noo soo diray. Wufuuddina ay hogaaminayaan madaxweynaha maamulka Juba Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudoobe iyo wakiilka midowga Yurub ee Soomaaliya Mikael Servon ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Wufuuddan ayaa waxaa garoonka magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Juba Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugodheer iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Labadii wafdi ee maanta soo gaaray garoonka magaalada Kismaayo ayaa kulan ay saxaafadda dibadjoog ka ahayd ku wada qaateen howlka nasashada ee gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Markuu soo itlaaday kulanka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudoobe iyo wakiilka midowga Yurub ee Soomaaliya Mikael Serfon. Wafdiga ballaaran ee ka socday midowga Yurub oo ka kooban safiirada inta badan dowladaha midow ka tirsan midowga Yurub iyo wafdiga ka socday IGAD waxay ka hadlayaan in horay loo mariyo gudahan Soomaaliya iyo xaaladda hadda ku jirto. Xaqiiqatan waxaanu ka hadalnay qodobo badan oo ay ka mid ahayd dhammaystirka ciidamada SMAC loo dhisi lahaa annaga gobol ahaan maamulka Jubbaland iyo baarlamaanka sidii loo dhammaystiri lahaa maamul goboleedyada iyo roolkay ku yara lahaayeen Soomaaliya, dagaalka shabaab iyo amniga iyo sidii la isaga qayb qaadan lahaa. Waxaan isleeyahay gudahan waan isla garanay qodobo fiican baana ka soo baxay, waxaana jeedinayaa inaan furitaankeeda aan mooli doono
aad baan ugu mahadcelinayaa iyo iyagaba dooda dheere maanta halkaan shirkan muhiimka ah. waxaana isleeyahay wuxuu ku soo kordhin doonaa wanaag iyo wax fiican, gaar ahaan gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya. qodobadii aan ka wada hadalayba inta badan waxay ahayd si Welcome and Jackson. Very frank discussions we had today. They covered three areas. First of all, security cooperation. We underscored how much we appreciated the role of the DIJ in the fight against Al-Shabaab. We reiterated our full support to the ongoing efforts of IJA and AMISOM. Sharmar Kadir Abdi. TV-ga caalamiga Universal magaalada Kismaayo. Laba xildhibaan oo ka tirsan degmada Boorime ayaa xabsiga loo taxaabay habeenkii xalay. arrintaasina waxaa warbixin nooga soo diray Cabdicaziis Ibraahim Cabdullaahi oo Boorime jooga. xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorime ayaa xalay saldhigga dhexe magaalada Boorime loo taxaabay, kuwaas oo isla xalay loo gudbiyey magaalada Hargeysa. xadhigga xildhibaanadan ayaa waxaa ku weheliyey dhalinyaro ay ciidamada booliisku u qabqabteen shalay mudaharaada ka dhacay magaalada Boorime oo aan wax khasaara geysanin. guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorime mudane Saleemaan Xasan Xadi ayaa maray warbaahinta maanta wax ka weydiisay xadhigga xildhibaanadan iyo xaaladda degmada Boorime. waxa uu yidhi laba xildhibaan baa xidhan oo xildhibaan Xasan iyo xildhibaan Ibraahim iyo dhalinyar la xirxiray maalinimadii markii ciidanka howlgalka sameeyey. hadalka jawaabteeda hore waxaa ku jirtay haddii howlgal dhaco waa laga yaabaa inay dad daacadana ay saamayso, dad dembiga wax kulena ay saamayso. xildhibaanadana taasun bay lamid tahay runtii. habis ahaatee waa mid aanu ka wada hadalnay maamulka iyo mas-uuliyiinta halkan timi. xalay baanu ku ballansanay marka inaan beri subax iska nimaado maadaama xalay xilli dambe ahayd oo aanaan waqtiga ka howlgeli karaynin. anagoo ballansan baa markaa habeennimada aanu saa ku kala seexanay kulle howlgal markaa uu jirana dee go-aamo badan baa soo baxayo. kii aan ku ballansanay maahina ku kala soo bixi kara markaa ku naga dambeeyo oo aanaan ogeyn oo lagu qaaday baa yimi runtii. waagi markuu beriyana waxaanu ku waaberisanay inay xildhibaanadaas raaciya dhalinyartii la xiray. markay eeday timaado ee la baaris la sameeyo ayaa la ogaan karaa qofkani riisanka iyo ujeedada uu xidhan yahay iyo waxa lagu eeday. laakiin kol haddii aan weli baarisba la sameynin, waxa weeyaan mid aan idhaahdo ujeedadaasaa loo xiray ma cadoo dee hadda ma sheegi karo. hadii la yidhaahdo mudaharaad bay ku lug lahaayeen dowreer anagaa wada soconay waaba nala shaqaynayeen. magaaladu waa iska degan tahay, wax balaay ma jiraan, dhalinyartuna waa degan yihiin, waan la hadalnay. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdillaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorime. xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland kana tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo qaar ka mid odayaasha deegaanka gobolka Salad ayaa xukuumadda Soomaaliland ku eedeeyey in tabashadii ay u gudbiyeen aanay xukuumaddu ka jawaabin. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintaas nooga soo diray magaalada Hargeysa. qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland kana tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mas-uuliyiin iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Salad ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta xisbiga Wadani. waxa ay shirkaasi jaraa'id kaga hadleen tabashooyin ay u gudbiyeen xukuumadda talada haysa inaanay uga soo jawaabin talabshadoodii, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii. dadka awdaliya Salad degow tabasho waa la taban karaa, waa la xisaabtami karaa. xukuumadda markasta jirta tiina rayaale iniga soo jeeday bay waad la xisaabtamaysee, tanna waad la xisaabtamaysee. xisaabtu inay keento maaha rasaas iyo agajuglayn iyo aar-aariyuu la geeyo iyo ciidan quljeed lagu wareejo maaha. cabashada waa inay xukuumaddu dhagow yeelataa u dhegaysataa oo dadka waxay u qabataa. meeshan Soomaaliland baa lagu heshiiyey. annagu markaa ma rabno tabashadiinnu inay noqoto awdal iyo salaley mid Soomaaliland ka horjeeda. ma rabno Soomaaliland waa nuxurka, waa dhabarka iyo xanjaadka labadeennaa gobol. nimankan gobollada dhexe dega kolla koonfur bay inala tegayeen, kolba meel bay inala tegayeen. waan iska diidnay innagu waxaan ku adkaysanaynaa Soomaaliland. dhiddaas hadaala ku looyaliisha soolayso waa cid aan kuu sheegnay, waa cid hadaala ku roon yahay. dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye
دبكي ضبحة يوجي آن قدوميه إرقاد على الصوت دلي ما كمل هاي هل كان كسر جان قاعد وحي هاي دي إذا نوبة دلي محاك ولا إرقاد طابا كسر قاعد به وحي أنو هلو أنا يقول سيدا هل كان دقو دا عدنمو إيا كرسوني لا يقول سولي بي أنا يقول أنا أمرشئين باي أهيد وأنا أقول لك دولة دي الحكومة هي حصول دلتي سيدا أبيو آمستي دلنا أدقائي كوغاني وحيا بها مشكلة لها أن نقو أهقارها نو تعطي وحاكم الله إن أفريا لباطن سنو أي حليهين أي حيريهين قوة كم مدأ قبل كا سلل قارها انتك مدل وحيا قوة هادو وينها كل نور او حقوق ذا الى هايين عن ذلك كوهين عبد الرشيد عبد الوهاب حسين تيفيق عالمي يونيفرسال وزير عدالة الصومال لأنه قاري مقالة برعو أي حركة كتشرة مشاريع إسكا كاشدين هلقلنتي ذا وزارة عدالة يهيئة دقنا ماذا ميدو بدا يو ان دي بي علي ظاهر محمد بوس وبرعجوغا أي وركا نوهي وزير عدالة الصومال لأنه حسين أحمد عيديد وزاكا سو قاري مقالة برعو أي حرون توقوبل كتوقدير أي حركة كتشرة مشاريع إسكا كاشدين هلقلنتي ذا وزارة عدالة أي رمها قرصور كالصومال لأن يلا أنت هرمرين تبرنامجي ذا وقابل سن جمعية ذا قرومها كرد حيسا إلو سو قابية UNDP وحانا كمي ذا دسمياش حركة لغا تشري دسمها عصوب يا حرون تا وزارة عدالة أي رمها قرصور كالقوبل كتوقدير قدوميها قوبل كتوقدير محمد موسى ديرية يدوق degmada burcan maxamed yusuf abdurrahman oo ka hadlay goobtaasi ayaa u mahadnaqay cid kasto oo ka qayb qaadatay hirgelinta mashruucdaasi ugu dambeyntii wasiirka cadaaladda ayaa arimaha garsoorka xuseen axmed aydiid oo soo gunaanaday munaasabadaasi ayaa tibaaxay inay ka go'antahay wasaaradiisa sidii ay bulshadu u heli lahayd cadaalad buuxda cadaaladda oo waligeed ba ahayd uu heer gobol iyo wax ka hooseeya toorayaan yeelan bal inay nuu dhaweyna adeega dadka horta la dhaadhiciyo ركن مهم أبو كيا هاي دي بحبين تعدى على ده حفيز كاني مدو دي بنو غير دعاي ومدبة كل هاد UNDP لا صدح سنوات با وقالوغو تمنية ايه حفيز كان تقدر باسمه وحانا نبيل اوغي سلا سواقاتنا وساردو ما داما اي تهي هير قرانو اي تاقنتا سودا الله دا بدنسي اي وغن نساطو بلين حفيز برعال لغن نسو او wakiil ka noqdo gobolada bari inta bariga naga qaybiyo isagu gaargaar in la dhisaabaan isla soo qaadnay runtiis lana qaadan xashuurtii dadkeeda inuu wax ugu qabanaysaa inuu halka ka muujinayna gobole uu masuul ka nooga noqon lahaa gobolkan iyo kale in xashuurtii dawladda horteedba laga dhisay iyo dhismayaal fara badan oo kale oo ay u badan kuwa heer qaran ee maxaa ku raahdaa wasaaradaha iyaha hay'adaha kala dawladda ee mid walba ka ugu yar laba dabaq marayo hukoomada Soomaaliland ayaa dadaal xoogan ugu jirta horumarinta adeegyada bulshada deegaanka Soomaaliland Abdar Maxamed Boos TV Universal magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen ayaa maanta waxa uu furay oo ka furay magaalada Muqdisho mashruuca dirisaynta gobolka Banaadir Salmaan Jamal Saciid ayaa noo soo diray warkan waamaanta magaalada muqdisho ka furmay barnaamijka dirisaynta guriyaha ku yaala magaalada muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya degmada Waabari ee gobolka Banaadir ayaa maanta si toos ah uga furmay waxana ka qayb qaadanaya isla markaana daah furay barnaamijkani gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir waxana loo jeeday ayagoo dhinacooda dadka ka diiwaan gelinaya أقسمها درسين تمام الكقبل كبنادر عبد حكينا محمد هادي أي شرحات كبعي برامج كان درسين تأي ولبا عدك غيب قاضي نيسا وحيث عنده انت مدى أفر مالين maanta ay bilaabaneysaa waxad isniin talaado arbaca ay soo koobaysaa insha Allah taala en waxa la soo qabanay waa telecomka guriyaha wadooyinka qoysaska dadka ku nool iyo sidoo kale in la soo saaro toban tiryaashi kadibna aan kaga gudubno anaga ah holwadeenadii u sii gudubno degmada ku xigto si ay hoosh u sii socoto
taliska booliska gobolka Banaadir ayaa arrinkan si wanaagsan u soo dhaweeyay wuxuuna ku tilmaamay barnaamij dhaxalgal ah General Madale waa taliyaha booliska gobolka Banaadir. Hawsha maanta la bilaabayo ee socon doonta afarta cisho faahfaahinteeda iyo ujeedooyinka laga leeyahay waa mid iska cad, waa mid loogu danaynayo nabadgelyada. Waxaa laynaga rabaa guri walba inaynu tirakoobno, qofka iska leh, qoysku inta uu ka kooban yahay, rag iyo dumar waxay kala yihiin, inta waxbarata, inta shaqaysa, iyo guryaha in la lambariyo oo guri walba lambar la siiyo, boostadu ugu soo hagaagto, booliisku ka soo raadiyo hadday wax ku dhacaan, ay gurmad u baahdaan lagu baadi goobo. Kontonkii guri waxa ay yeelan doonaan hal qof oo hoggaan ah, kaasoo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Mashruucan ayaa ah mid maalgelisay dowladda hoose ee Xamar, sida uu ka dhawaajiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. waxaa soo saaraysaan 10 tirayaashii marka waxaa la iskula socdaa 10 yacni 12 qofood oo shacab ah, 10 booliis ah, shanaba suwid ah, iyo hal qof oo yacni dadka degmada oo horkacaya oo tusaya eriyada la doonayo inay 12-kaas ruux ay ka shaqeeyaan. Tababarkana dowladda hoosaa maalgelisay, gunadana dowladda hoosaa bixinayso. Barnaamijkan markuu dhammaado waxaa isla markii daba soconayo yacni barnaamijkii nambaraynta iyo magacu bixinta yacni wadooyinka iyo nambaraynta guryaha, canshuurihii guryaha dowladda hoosaa dhaqaaqayo, dadka waxbaa laga qaadayaa ayagaana lagu celinayaa. Markaan maamulka gobolka Banaadir dowladda hoose Xamar ayaa maalgelinayso hawalwelinina shaqadiina si niyad samiya oo firfircoon u qabsada. dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta qaabilay wafdi ka socday dalkaasi Talyaaniga. Wafdigan ayaa waxay isugu jireen ganacsato iyo weliba maalqabeen, waxayna ujeedkoodu ahaa inay maalgashi ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliland ayaa mar kale maanta hortagay golaha wakiilada oo su-aalo ka weydiiyey miisaaniyadda 2015-ka. Najib Cabdiweli Cabdixiis oo Hargeysa jooga ayaa warkan noo haya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maanta mar kale hortagay golaha wakiilada Soomaaliland, iyadoona kala fadhigan maanta uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. waxaana qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliland ay su-aalo ku weydiiyeen wasiirka kadib markii dhowaan uu wasiirku golaha ka hor akhriyay miisaaniyadda odoraska 2015-ka. su-aalihii qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka iyo ka jawaabistii wasiirkuna waxay u dhacday sida tan. Miisaaniyaddaad golaha hor keentay guddoomiye wasiir, dakhliga miisaaniyadda waxaa ku jira 3.33% in dakhligaasi ka yimi aqalada. Guddoomiyaha maamulka gobolka Galguduud Xuseen Cali Weheliye ayaa waxa uu xagga kaga waramay xaaladda nabadgelyada kadib markii deegaamo ka tirsan gobolkaasi dagaal ka dhaceen. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warbixintaas nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb. Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud kadib markii ay ka dhaceen iskahorimaad xoogan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca ayaa maantii guddoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galguduud Xuseen Cali Weheliye Ciruf waxa uu warbaahinta u qabtay shir jiraa'id oo uu kaga waramayo xaaladda degmada Dhuusamareeb sida ay tahay. xasilooni runtii aada iyo aada u wanaagsan iyo deganaashan inay ka jiraan inaan maaragtay baala saxaafadda u sheego iyo dadkana dhageysanayaba. Waa ka xunnahay wixii dhacay maalmihii lasoo dhaafay ee ka dhacay degmada Gurucaali iyo degmada Dhuusamareeb. Waana arrin runtii qof kasta oo deegaankan jooga oo gobolka ama qof kasta oo muslima uu ka qabamayn karo, dad inay dhintaan, dad inay dhaawacmaan, barakac inuu yimaado, dhammaanba waa arrin dhibaateeda leh. Boqolkiiba boqolna aan aad iyo aad uga xunnahay. Hadda aynu nahay maamulka gobolka iyo dhammaanba
المسؤولين تكلم قديسين يا قبل كانت وقتها علماء الدين على السنة والجماعة دقال ويل با كل انت ولكم رشا مدبب لنا وإنه كهذا مني قدوميها قبل كقل قدود حسين علي ويلي عرفه أيا سيدو كلاوحا وغو باقي بلشادا أيا سيدو كلاوح قلت كاكودا غن قبل كقل قدود إني كوضا شقيان نبدا يور مركا قبل كا إن لا قوضا الله إن لا يستغي ما هذا إن مقرنا يسا غرف الباهبا وحي هو هيو أو دليلا أما وحي كمغن وكدون حضن إيو قرنا يسا يسفهن دبدينا وحالا قاري دونا مركاس حقيقة دفتا أه يسيدا دفتا الله هر مريكرو أما أمن قوضا الله سوكرو سيدا هذا يوحكو سعودين وحكوها قاقية وكو قرحونا ليا مي جيران مركا وحان لان هاي دفكاس أبابلك دقالك ودي كسو الله أبتا أبابلك دقالك ودين أنه وحين لنا المسؤولين اللمدة ولا ليه لان هاي قعانتنا ودين تاقينا ودسونا ويلينا maamulada ka jira gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa labadii maalin ee u dambeeyay waxay dirayeen baaq nabadeed oo ku aadan sidii loo joojin lahaa colaadada ka soo cusboonaatay degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxo, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb. Taliska ciidanka xogga dalka Soomaalida qaybta 12aad ee gobolada dhexe ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan xirada 12aad markale iyo maxamed abdulle tuxu kornel suluub ahmed diiri oo ah taliyaha qaybta 12aad ee gobolada dhexe ee Soomaaliya oo shir jiraayid ku qabtay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa sheegay in xaliga kani qaybta 12aad ee ciidamada xogga dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin ciidamada dawladda Soomaaliya kadib markii ay isaga baxeen ciidamadii awl ku sugnaa. Kornel suluub ahmed diiri oo arrimahaasi ka hadlayna waxa hadaladiisi ka mid ahaa qodob kaas baan rabay shalay wad maqlayseen oo wiil yaro aan la dhaafin saa gaarin dadis ba wuxuu la waxan jawaab qaybta 12aad ciidamada ay waxa ku sugan ee Helsuna ma jirto waa Helsuna wal jamaaco iyo xoogga dalka Soomaaliyeed waa mideysan yahay waana joogan talis hadda uu ku sugan yahay wiilkaas yar kuna ma jiro ee wuxuu ka dambeeyaa kooxii fikirka gaarka qabay oo ciidamada weerarka ku soo qaaday oo dadka iyo adduunku ay ka dhigsan yihiin ayaga iyo mas'uuliyiinta xukunta la yaqaan. Haddana aan oran karo waa hebel iyo waa hebel iyo waa hebel kamana badna saddex shakhsi kama badna. Arrintaas waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaysan khalkhal gelin Ehlu Sunna wal Jamaaco qof aniga iyo Ehlu Sunna wal Jamaacaysan xaqiiqatan ma jiro. Sidoo kale Suluub Axmed Diiri ayaa soo hadal qaaday heshiiskii dhexmaray maamulka Ehlu Sunna iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya sanadkii 2013kii si buuxda Ehlu Sunna wal Jamaaco soddonkii bishii sideedaad 2013 waxay ciidamadu ku wareejisay dawladda Soomaaliyeed oo anigu halkaan mas'uulka uga ahay taliyaha qaybta uga ahay ee ku wareejisay waxaan si toos ah ula shaqeynaa saacadda hadda ah ee Ehlu Sunna wal Jamaacada dawladda la gashay heshiiska iyadoo aan wax khilaaf ah iyo wax istaamara minna isaga jirin saxiixaasuna meel kastaba uu yaallo waxaa jirta marka koox yar oo aan ahayn Ehlu Sunna wal Jamaaca xaqiiqadii sababtoo ah muddo dheer oo hal sano iyo saddex bilood ah waxaan joogay gobolkan anoo in badan ku dayahayay in ay ama ma garanaysaa maslaxad la imaan doonaan ama aan la hadlo ama aan qadariyo runtii magacan Ehlu Sunna wal Jamaaca wuxuu u muuqdaa inay ku gabanhayaan kooxdaas ee ma ahan Ehlu Sunna wal Jamaaca waa jiraan kooxo kale oo marka aad u fiisato ay aad isugu dhow yihiin oo isleedahay kuwa aanay isxigaan ee ma aha waxa ay sheeganayaan. Maxamed Cabdiweli Tooxo, TV-ga Universal, Dhuusamareeb. Mas'uuliyiinta Hormood Foundation ayaa waxay deeq maanta gaarsiiyeen biyo iyo daawo isugu jirta mas'uuliyiinta degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Cabdi Fatax Xasan Faarax ayaa muusan uga soo diray warbixintaas. Mas'uuliyiinta hay'adda Hormood Foundation ayaa maanta waxay deeqdani ku wareejiyeen maamulka degmada Yaaqshiid taa oo isugu jirtay booyada biyaha iyo daawo ay ugu talagaleen dad badan oo bukaanno ah oo dhawaan la sheegay inay ku sumoobeen biyaha ay cabeen gudaha degmada Yaaqshiid waxana deeqdani ka gudoomay maamulka degmadaasi. Madaxa Hormood Foundation Cabdullaahi Cismaan Nuur ayaa u sheegay warbaahinta ujeeddada ay deeqdani ugu wareejiyeen maamulka degmada Yaaqshiid. Maanta waxaan joognaa haddii aan nahay Hormuud Telecom Foundation oo ah janaaha qaabilsan howlaha gargaarka iyo horumarinta bulshada ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud
degmada yaqshid anaga soo gaarsiinay gurmad isugu jira booyado biyo u daamin doona dadkii ay saameysay biyo la'aanta taasoo ka dhacday degmada yaqshid gaar ahaan xaafadda jungle taasoo sababtay in ay biyaha ay ka go'aan ilaa iyo in ka badan 2500 oo qoys dadkaas xanuunsan ee isbitaalada ku jirana waxaan ugu soo talagalnay oan u wadnaa dawo loo isticmaalo fuuqbaxa mas-uuliyiinta hormud foundation ayaa sidoo kale booqday xarumo caafimaad oo lagu dabiibayo dadkan iyo isbitaalka carafaad waxayna goobahani gaarsiiyeen deeq dawo ah waxaana ka guddoomay maamulka goobaha ay booqdeen qaar ka mid a dadka caruurtooda ay xanuunsanaayeen oo aan waraystay ayaa ii sheegay in xaaladooda caafimaad ay soo hagaagayso hase yeeshee aysan garanayn sababta rasmiga ee xanuunkani dhalisay aaga soo gudboonaaday kole haddeen cunugeega inuu ii fiicnaa waan jecelahay naaqa maalinaanta ku jirta hadda xala lee soo galay cishii maqri baa u dhexeeyey kole maxaad ka dareentay intaadan keenin ka hor maxaa arag shuban oo biyahaho biyaha carunaa ka dareemay xaalkiisa hadda waa run hadda qanijimilasi laakiin waa dibirsan yahay dibiryaha ka degay inaa iga heeso maxaa marka halkaa markaa timid laguu qabtay filim boordin bisaa naloo suray wax kale ma naloo qaban cabdifitaax xasan faarax universal t v muqdisho guddoomiyaha maamulka gobolka shabeelle dhexe ayaa xilkii waxa uu ku wareejiyay mas-uulin kale ismaaciil cabdulla sabri oo jawahar joog ayaa warbixintan noo soo diray guddoomiyaha maamulka gobolka shabeellaha dhexe cali cabdilaahi xuseen cali guudlaawe ayaa maanta si rasmi ah ugu guuleystay maalmo kadib inuu ku qanciyo qaar ka mid ah maamulkiisii hore inay xilka ku wareejiyaan xubno cusub ay soo magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka guddoomiyihii hore ee degmada jawhar maxamed cusmaan caqiil iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dhanka maaliyadda cali cismaan ibraahim cali ciili ayaa maanta xilka wareejiyey degmada jawhar waxaan ku samaynaynaa xil wareejin aan u wareejinayno aan ku wareejinayo degmada tan jawhar walaalkeen maxamed cali mudey oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan dowladda federaalka ay u soo dirtay inuu la wareego mas-uuliyadda degmada jawhar dhabtii maanta ayay ahayd maalintii xil wareejinta xaqiiqda ah wixii hore aan soo marnay maxaa la dhihi jiray oo inoo soo dirtay wasaaradda arrimaha gudaha bismillahi irahmaan irahiim walaal maanta waxaa farxad weyn noo ah inay mas-uuliyaddii nagalu wareejiyey maamulka gobolka shabeellaha dhexe uu nagu wareejiyey mas-uuliyaddii ay intaas soo hayeen waxaa laga yaabaa maalmo in ay maqlaayeen bulshada waxyaaba aan dhagahooda u fiicneen waxaa lagu dhiibay magac maayna maal laguguma dhiibin halkaan dowladdana lacagma siiso gobolkana dhaqaale lagama qaado dukumiidkii marka xisaabaadkii igu guddoon oo shaqaalihii ku qoraayeen kii deymihii gobolkii biryahaanu caado uma lahayn dowladda inay dhaqaale qasnad ku jiro wareejisee kii deymihii nagula lahaayo cad oo ay ka mid yihiin wixiisa weliba horemarkii waddadaas lagu sameeyey dhammaan wax markhaatila waaye halkaas ku qoran asagana ila wareeg ilaahayna ma aragtay culayskaas ha kula fududeeyo aban waxaan nagula wareejiyey maamulka gobolka oo naloo soo magacaabay oo aniga shaqsiyan laygu soo magacaabay maaliyadda iyo maamulka ayuu igu wareejiyey mudanihii iga horreeyey meel fiicanna soo gaarsiiyey allah ayaan uga mahadcelinaynaa si wanaag badan oo walaaltinimo iyo xushmad iyo qadirin ay ku jirto ay noogu soo gebagabowday xil wareejintii maamulka cusbahay heer gobol iyo heer degmo maanta waxay ula wareegeen hawshoodii si ma aragtaya isfaham uu ku jiro qadirin ay ku jirtay kula wareegeen waxaan u mahad celinayaa labadii qayboodba maamulka hore ugu soo shaqeeyey xilliga adkaay sidoo kale wafdi ka socday hay-adaha samafalka ayaa maanta soo gaaray magaalada jawhar waxa ayna kormeer ku tageen warshaddii hore ee sokorta isnaay iyo beero ku dhow waxay noo sheegeen inay wax ka qabanayaan caafimaadka beeraha iyo biyahaba inay wax ka qabanayaan noo sheegeen waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka shabeellada dhexe guud ahaan waa nabad cid kasta wax ka qabaysana waa soo dhoweynaynaa diyaar waxaan u nahnay ciddii wax qabanayso inaan annagu gacmahayna wax ku qabsanno waxay noo keenaan aan wax ku darsanaan diyaar u nahay wafdigani maanta jawhar soo gaaray ayaa isla maanta dib ugu laabtay caasimadda soomaaliya
اسماعيل عبد الله سبريه يونيفرسال تي في جوهر. ururka nomad international oo ka dhisan wadanka britain ayaa waxa deeq lacageed gudoonsiiyay ururka kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka somaliland. abdirashid abduhaab xuseen oo hargeysa jooga ayaa warbixinta noo haya. ururka nomad international oo ka dhisan dalkaasi ingiriiska ayaa maanta deeq lacageed gaarsiiyay ururka kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka magaalada hargeysa, waana ugu horeyna munaasabadaasi deeqda lagu gudoonsiinayay ururkaasi kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka ka hadlay محمد آدم كوراري أو كسعودي أورو كاسي نوماد انترناشنال. أنا كاسو أهم مركا إن لتاجيرو ميدواس أن ولي بعد دكتور كان جودي هجيسة دكتور كان جودي هجيسة أنا دكاتير تكلموا نوجا ونوكا يلحق سنة واي هو دكتور بطلكا أو مدة كي أو محبة هاي السنة كي وحاسة بوخلو قبطو أنا قلنا تانو أدو دنيني واتادت كينا لوكال أي أحد مركا كي وحاسة كي كلابا سيد أديك أوجارو ولي بواحد من دادت كأنا وحبها سنين أربعة تدو أي أد واحد تدو كواز أنا إنه أدو دنينين إنك استوى حنا إنه قبلنا أنا يصير أوصي بدنين ولتوانا أحسن لكن أنتي كران كيجا وانو كده دالنا أنتني إنك بدن بوانو قبلنا كنا أجازتك الله واحد إن هالكاسي كهذا شيء فوسي محمد إسماعيل وها أجازمها فلنتا أورك الكاليسوين كي أمليسوين كا لا صدق كل نوع هذا ما مركا واحد والله ما بكون سديد بقوليو سديديو صدق عمر كيلو سر أوكي العك تاسو حوي العكتي إلا مارش قبلها الله مسيني مركا إلا مارش مركا لغسيه وحي كلنا ونيجي نايت بلون وصها ده سيد عادل وتعين مركا سيد أنا لابو كانوا وحنودي من حسابيها وسفالكا سو مشهر كل ذكري دولة ومدرس عبد الرشيد عبد الوهاب حسين تي في عالمي يونيفرسال حرقيسا دلالك حبناها كاقرا مدمد شركة اوغا سعودية مقالة الليمة اوادن كبيرو وحي هجيسا قارين سيدة دلالك اسي ولا حاليان اسم دلالك عميلة دا ايضا واربحين تاسين ايوسو قد من دوران شركة سانة كدام يلا بدا كون يشان يطبانك وحن اللي قد بخلاف كي او صوابي قابك اللود ديارين يقرالك وضا هادلك مقالة الليمة ايدالك بيرو كوها او دار داغا بدبادة ديغانك ايا وحي دليلين هشيسك واي كتل مامين مد آدو جلسان او وحكا ترينين بلغادي دي هشيسادا ويا لا عميلادا هشيسكاس ايا وحا قاري ساعدا كدب كوهر كدب وضا هادلا دا اوعدكا كدب مركي دلالك هودنكا ايا كوها سوالكا ايا سكو خلافين ان دلالك هودنكا ايا كور وليغيانين اي بحيانين خرجكا دباتا دا كدالتاي وسقين تهودا وحانا هشيس هورا ودح مري بشي هورا دلالك مريكا ايا تشاين اللافلي inu wax weyn ku soo kordhiyay heshiiskaas oo keeno heshiis caalami ah oo la wada gaaro hase yeeshee markuu shirku bilowday bishii December 10-deedii ayaa arintaas waxba ka tarweeyday warkii waad ka daawanaysan telefishinka caalamiga ee Universal xarunta 3 ee magaalada London aniga maxamed aadan teeraan idin soo jeedinayo inta ay ku dhanyahay tan iyo kulantada dambe sida ay nabadgelyo.